ragu waa istiriinaya telexumaan gursu mar baan in tamaandada ka been taar ka dhinacaan mar baan in tolombiya qabo oo tacabiro jiido mar baan in tolkaa niman kala la istixgelin waayo bala ku degti idhi loodaya ay xalay miyaan dhegiday soo guud sida qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha leynay ma dhulka sabaaqooday cabdow dhalasha waayaab waxaan ku soo goynayaa marka hore bala laga naxaa beesha samaroonay iyo beesha ciiso aad baan idiin salaamayaa labadiinaba caawa wuxuu ku socdaa hadalkaygani beesha samaroonin siciid iyo beesha ciise widhooda ilaa maxamed casahooda hamigtooda macaal ciisahooda sayid axdooda macaal booramadooda booramadooda macaal diladooda diladooda macaal dhufladooda dhufladooda macaal caashatuuradooda caashatuuradooda macaal alaxlaxdooda xididkooda macal xigaalkooda warbaliisii shargareeya qodob baan ka hadlayaa wuxuu yidhi marka hore balaa laga naxaa ee beeshi waa nabad samaroon iyo ciiso marka hore balaa laga naxaa beeshi waa nabade marka xigta balaarkii noo dhashay baa boqollo siistaaye marka xigta ninkii noo dhashay ayaa loo bahatiriyaaye marka xigta bogaa noo dhashiye baa wariyeen weyn idinkuna sidoo kale unbaa tihiin saako oo kale sii sheer gare in aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa labadaa beenood in hawsha idinku socota ee xisbiga kulmaya idinku wadana waan ogahay tii horena waan ogaa ee la doonayay in laysku keen diro waxaana ahaydeen dad deegaan iyo bad iyo berri iyo jacayl iyo dhuflo iyo caashatuuro iyo xidid iyo xigaal iyo soomaalinimo intuba ay ka dhaxayso intuba dad ay ka dhexaysaabaa tiina waxay oodi aab ka dhow oodi aab ka dhowbaali oodi aab ka dhowbaali markaa dadka waa iskaga dhowdiinoo idinkaa isgurmad garanaya idinkaa isjacayl garanaya idinkaa isxigaal garanaya idinkaa isxidid garanaya idinkaa in wada degan idinkaa dad muslina ah idinkaa dad goba ah idinkaa dad soomaaliyeed ah idinkaa dad reer soomaalilan ah idinkaa dad sharafle ah idinkaa dad idinkiiyo xuqaashiina iyo hablihiina iyo karaamadiinaba qaata caawa minuu maase halkan uga socdaa wuxuu waxba yaan wareegina cabdow wadnaha aan gooyo waxba yaan soo warwareegini cabdow wadnaha aan gooyo waxaan caawa halkan baaq dheer iyo baaq qaabanba uga diraya beesha samaroon iyo beesha ciiso mid siyaasadeed mid itoobiyaan mid iin oromo mid foosta gobolo mid tiin ahaada horta beel isku duuban maadaama isku deegaan tihiin halka la doonayo in la dhaxro halka la doonayo inuu itoobiyaan dego halka la doonayo inay oromo degto horta waa deegaankan wayna u dhowdahay wuxuu yidhi farxadaadu heesba waxay tidhaahdaa farxadaadu waa farxadayda naxdintaaduna waa naxdintayda bal hadda garo ninkayga anuu nin isaa qabcanay hadda naxdintaadu ciise ku dhacda aniga way gu dhacda sila waxaan idin leeyahay horta ma lay maqlayaa saaxiib ma lay maqlayaa horta aan soo gaabiyale ma lay maqlayaaba taan idiin sheegayeen halkan idinku soo galaya waxa weeye war deegaankiina iyo dadnimadiina iyo karaamadiina waxaydaan hubsan waxaydaan caruurtiina u meeldayin dad aydaan iska hubsanin dowlad aydaan iska hubsanin waxaydaan shaandhayn midnabayaan deegaankiina dee loola iman midnaba deegaankiina yaan laydinku imanoo ragga maanta talinaya ciisow iyo ragga maanta talinaya gadey biirsiyow ka inankaagu uu dhalay iyo ku sii dhalay iyo ku sii dhali doono iyo ka gacayn buudadaada ku jira waa inaad waxaad u saxiixaysaa ay noqdaan waxaad hubto oyna inankaaga murmaynin oromo oyna inankaaga murmaynin dee xabashi eeg hubsiimo hal baa la siistaa buu inaysa wey hubsiimo hal baa la siistaa buu yihi waxaan idin leeyahay anigoo idin soo dhoweynaya fariinna idiin soo diraya idinkula hadlaya afka shacabka soomaaliland idinkula hadlaya afka xusbiyada qaranka idinkula hadlaya afka culimada idinkula hadlaya afka gubta idinkula hadlaya afka islaamka idinkula hadlaya afka islaamka ee laa ilaaha ila allahu maxamedow rasuulullah inta muslimka ah ee somalilan degdin inta gubta ah ee ciise
أفكودي أنت سمرون إجبتي أه أنت إن إساق إجبتي أه أنت إن سومالا أنت اللي إجبتي أه أنا وأفكودي إذا كل هالضيع وحال إذا لا يوحكست أو عريس أو أيدي صارت حسب كل مية أما أيدي كسو فور ريان وحال إذا لا يوحك كجب حسن إسكو كاشن إذا كو إسكو ميدا يان لي ذكر حد يان لي ذكر رجل إيسا إيسا مرون يان قونتي إن الله كلا رجل يان ديغان كين الله كلا رجل يان تدنمدي إن الله كلا رجل يان قبنمدي إن الله كلا رجل يان شرفتي إن الله كلا رجل يان حدنمدي إن الله كلا رجل سلي آتي هر أغدك دوناتين إلا دون إبري إن المدح الله إسكسي صلو ما انترى حالة ده حجرة إذيكو أغ وحال إذي الله إذيكو إسكو دومن ديغان كين نبيلو بسودي جيست iskumid bayn lahay xidid iyo xigaal bayn lahay waxa xuna idin soo gala wala soo galayaan waxa in adigu idin soo gala wala soo gala hadaa idinku moodaysaan quruxda adiga kugu taalo iyo quruxda aad garato iyo talada wanaagsaneed garato aniguna waxba ii tarto talada xuneed garataana anigana way jibisay adigana way ku jibinaysaa dadku ma yaqaanaan waxa la isku yahay waxa la isku yahay ayaa wax walba ka weyn إسلام لماذا كوي؟ إهل لماذا كوي؟ سومالي لماذا كوي؟ سومالاندر لماذا كوي؟ حيد لماذا كوي؟ حيقان لماذا كوي؟ دلكا كوي؟ بدهينا كوي؟ وحكستو أول أو وناكسن أو أول قبل إسان إذا كو إسكو طوبان قط باقا وحال إذا كو صدري نوح بدن أقبارة نوح بدن أقبارة دادكونا نيك وح بدن أق وإلا يارح marku dhintay gataan sayra wallahi wuxuu sheegay baab waa tilaaqan ama wuxuu hebel sheegay inkastoo aniga wax halkaan ku jira iyo wax aqoonyahaniin jira ragga in gabadhbaati in islaam baa in keda la taraysay dabatan waxa tii hooyo ragga ugu horay hawguna dambayn ugu dhaxeeyay kuwa dhaxaayaan uguma horay ragga uguma dambayay kuwa dhaxaayaan dabana inta yaray maskaxay igu jirta inta yaran ka tooshiyaban hadba habeenba halka iga qabsataan dabeytana u soo gudbiya milkan idin soo gudbinaya hadii ay biisha gadi biisiti sharafti iyo karaamada mudan isee barootsi iyo hadii ay biisha ciisatiin waxaan idin leeyahay wax kasta oo idinkaga imanaya oo culaysa waan la socdaa oo la idinku hayo oo la idinkala kala xadayo oo xisbiga fidmada wada iyo xisbiga kulmiye fidmada wada iyo xisbiga dalkii iyo dadkii iyo ummadiiba kala qaybiyay ee labadii beelood isku dhowe isku diray ee tan iyo xeelif weyn iyo tan iyo meel walba ka wada ayaan leeyahay idinku isku duuban iskarta sidii aalti horeba uga boodiin ee la doonayay inay isku dhacdaan hadda ciise iyo tihiin samaro baa qasar idin soo diray waxa karoon idin soo diraya in dalku dalkeennu ka weyn xisbi kulman layla inuu qaado ma maqashay berberi ka weyn go in go la saaro dalkeennu ka weyn xidinimadeennu ka weyn soomaalinimadeennu ka weyn soomaalilandirnimadeennu ka weyn xidinimadeennu ka weyn xigaalnimadeennu ka weyn dadnimadeennu ka weyn karaamadeennu ka weyn walaaltinimadeennu ka weyn yaa waxay etoobiya iyo waxaynaan garanay iska soo gashatay ay iska soo gasho uu lay dibeetay iska timaaduu sii ciyaabay laan garanay oo wax la soo saaxay aynaan garanay oo wax kulmiye soo saaxay aynaan garanay oo diinta in laga naga saaray aynaan garanay oo in muslim la soo saaxay aynaan garanay oo in foosto gobolatay aynaan garanay oo midina u durun oo danaan uu nin xiisoon oo midina u durun oo danaan oo balan xiisay muxuu ka garan ilaa waa nin Soomaaliye oo Soomaalandri midinow durunow muxuu ka garanaya balin samaroon muxuu ka garan qushbal midinow durunow idanaanow naandirintinow ya samaroonow hidnuwan hid warasa haddana warasa haddana wid haddana wid maxaad ka garan wariyaa ilaahay qabaal galay inoo turjubaysa qof oo miya adigii baa garan waayay samaroon iyo managii baa garan inna midinow durunow adigii galbeed naga xiga ciise ayaa garan waayay midinow durunow danaanow naandirajeeyay maanagii xadan kaasi xignay bariga ayaa garan inuu baan kooran doonaa hadduu markaa dugu tiraado afki waa qalday laakiin qalday carar un baan kooran anagu ma akhraab lidhaana hadduu ingiriisku yimaado inuu fakiyuu ku nidhaahno fakiyuu ma ku niri anagu meeshaas la xalayo abteedu baanu yacnaaw erbaa dirayaa ad gabdoon iyo bilaalow yaa ariya aw baanu lahna qoladiina isaxa war qolada ka xasow yaa calagu dadka
arabo yaa afku uu qaldamay yaa caawmaan dad kuna yaa hadaanu garan weyno hawar yuuda iyo faki yuuda aan faki yuuda beri ku sawri dabeedna oda iyaa leera ayaa kala garan waayay faki yuuda iyo hawar yuudiiba intuu day ingiriis meesha iska soo degay markuu kala garan waayay buu ayaa war loo turjubaano markaasuu isagoo salaxlay joogu turjubaanay daacadna wuu ahaa dabeedna cadan buu yaro gaadhayo show waxoogaa ingiriisiya buu soo barta sale war hebel soo toosiy mibahdiilo mala jaangowracan buu ahaa iyo mid reer gabdoona wuxuu ahaa iyo mid abukar muuse kala garan maayay iyo mid ciise daawud inuu ahaa iyo inuu cabdidheere ahaa iyo meelahaas aad wuxuu dabeedna waxaa dhaafa inuu wixiba markuu kala garan waayey ayuu dabeetirihiis yiri wallaahi manaa faki yuudaba okaya markaasuu yiri faki yuu nimanka isagu hawar yuudin buu faki yuudin buu caabudi moodi suuri faki yuu dabeetna nimankii baa booday war maxaad la leedahay faki yuu waa bal iska warrama waa daacadba shuu nimanka wuu caayaa dee wuxuu shuu ingwaan giriisa caayaa dee garan mamayn shuu faki yuu markuu dabeetana arkay ayuu intuu kadinka ka booday markuu arkay inay nimankii ingiriiska ha caloodeen ayuu kadinka intuu ka booday buu sideeta ninoo halkaa taagtaagan oo ciida gala ayuu yihi war ciida garow afkii baa qaldamay dee xagga isaaq hergeysan yaaca ummadiina gaarsiiya ina buuba iyo inaga dabageeya jaamacyada iyo ninkii arnadaba haystay la oran jiray inayga rin xagga inayga rihin oo eriyay bay yidhaahdeen bahdeeladi waa jajabta abukar muusi waa jajaba gabdoonkii waa jajabay waa nimadhan oo yaacaya laynoobrane lagu eryarayo ila niman bay ku yidhahdeen fakiyu fakiyu isoo kuwan saraakiil dhan oo ingiriisa ku yiri ee boqoladii ingiriisa ku yiri fakiyu waa maanta ciida gala jaba war xagga inuu yacna war xagga inayga rin xagga inayga rin anagu haddaanu afka waxay haddaanu madhino durano garan weyno afka wuu qaldamay yaa cumaan xulila isaaqo afkii wuu qaldamay isaaqo yaa intaasana lagu yimaadaaba haddii maka oromo iyo xabashe iyo waddanka la keeno oonu afgaranba weyno waxay ku hadlayaan anagu isaaq intaanu nimaadno maan kulina war afka wuu qalday yahay waa faki yuu yaaca meesha ka yaaca meesha ka yaaca niyo anagu wax kalama hayne meesha ka yaaca intaanay haddaba inagu iman horaanu usoo jabnay ingiriiskii anagu aanu faki yuu ku nihi aanu war afkii waa qalday yahay xagga inoo eriya arabka dee war inoo eriya xagga habara washa war inoo eriya xagga dee ummadda war inoo eriya baanu nihi dee anagu war xaggii inay gahri inoo eriya horaanu usoo jabnay ma doonina dabeeta ciise iyo samaroono inaad tiraahdaan madhina u durano baanu garan weyne madhina u durano baanu garan weyne waxaanu garan weyne afaya fii afaya foo alsabaroonay bal loo macneeya garan mayno marka dabeetan oo yeedhaan inagu soo yeecdaan dee bal midhina u durano maxaanu ka garan dee afki anaguna faki waxaan ku oran doonaa qushbal kan maxaa lagu yidhahdaa talo xabashiga faki yuudu xabashida faki yuudeedu maan oran doonaa dee maxaanu anagu garanayna duu afku qaldabo maxaanu ka garan waxaan uga socdaa inaadeen hadhow dee ilan isku mid baynu nahayo dalkaynu wada leenahayo reer somalilan baynu nahayo badaha iyo jacaylkuba way naga dhexeeyaado xidinnimada iyo xigaalnimada way naga dhexaysaayo dalka waynu wada leenahay hadduu dee afku qaldamo ta ugu xunun baanu anagu oranaynaa ee xabashiga ee fakiyiyado kalaa tiyaanu ingiriiska ku nidhi fankiyuma ku nidhi midka xabashiga un baanu soo daydaynaa caydiisa ugu xun dee soo baanu leenahay war ciisow waa madhina u durana waa yaaca war samaroona yaaca waxaan ahayn idinku tari kari maynatii hadduu dee afku qaldamo intaanu haddaba qaldamay war dhulka inoo hubsada oo xusbiga kulmaya la yidhaahda yuu ina rawine meel uga soo wada jeesta oo waxay wadaan kulmiyir meel uga soo wada jeesta oo waxay qaldayaan meel uga soo wada jeesta oo dumarka iyo caruurta iyo dhammaantiinba waxaa ladin leeyahay idinkoo isku duuban oo isku deegaanah oo isku reer sayrah oo isku reer boorama oo isku reer dilaah oo meel walba jooga xusbiga kulmiye meel uga soo wada jeesta halkaasaan kaga tegaya qoladaa samaroon iyo qoladaa ciise intaana iga gaarsiiya sharaf iyo karaamiya cisina madrayana way iga mudintihiin waxaan ka sii digayaa uun hadhow hadduu afku qaldamo oy balaay isla kaa jiidho oy dabeetana ka dhacdo midhina u durano danaanow naan daraji annaguna macnan garan mayno samaroonna garan mayso ciisena garan maayo maxamed casana garan maayo afku hadduu qaldamona dee baddun baynu geli ma wax kala inoo halay bal xagga badda inoo eriyun baan dee ku oran maxaanu ku dhinaa markaynu kuu soo gurbanno xagga badda inoo eriyun baan ku oran
أفكوا قضي أنا جاهر وحنا صامر رأي إنجليزي إيسا يسمرونه أفكوا قضي حاجة بدينوري أما حاجة تبوتينوري ور فرنسي صو ور ور سفير عمر قالوا ور فكيو ور بلايا علي من لنا ودرونه ور حقا سمين ويا حد مينو مينو ويا حد إن شاء الله يا عبا ميني إن شاء الله يا عبا ميني وحال إذ الله هاي كل مية وحا ووضو إيو حسبك كل مية إسكوه صدبان الله يا هاي إيسا عيسى سوماري لان عيسى إيو إني سمرون سعيد وحال إذ الله يا هاي إسكوه صدب إبكا سنة عنو إذ الله إسكونا دوم لاضو ديغان كين إيداد كين إيبديهين إيعردقين إيشرفتين إيكرامدين يا عزقين من مربية يا إلاول هموك يا عشد قدير الفلسطيني وحالة قراني انت وحسبك كل مية وحي وضع اسكب صلا انت ايقا قرسية لبضى بيرون اشرفتي كرام رمضان ان افكاني ذكرها الله يانا وانا افكي معارضك شمريد السومالي لان حسبك وضعني يو حسبك وحلفك وديبان ذكرها الله يانا وحكروني ذكرها الله يانا شعبك شمريد السومالي لان أفكو ديماني ذكرها الله يا وحال ذكرها الله يا أنت مير كقبطة وحال ذكرها الله يا أنت قبتة وحال ذكرها الله يا أنت آيهين ذكري وحقا الله يا أنت وحسكوا وحقا الله يا أنت حين نبدي حجال نبدي سكر نيسا وحقا الله يا أنت سمرون سعيد حين نبدي ذي حجال نبدي ذي يدلك وحيا يدلك وحيا يؤمنه وحي تحين قرن نيسا أفكو ديماني ذكرها الله يا أنا قو بابا أنت ضوضة له أنت ضيغة له انت الدرير ترى انت قبلني مدري هذه هذا وايد اسلامي هل كاسك كتبية وحنا هذه هذا كنا قصوا لوينية محمود حاشا عبدي سياسي قويني محمود حاشا عبد الله إله محمود وبرت هذه ما كجاهي صو برت كجاهي ود قولي يسني سه أنا قبل كي ويدي وحي الوحي يقوم يسوي دقو محمود حاشو وحنا إما بس هيكان وحنا هني وياها أدن وحوق موضع برتها إيمك كجاهيسو كبده برتها إيمك كبده أكجاهيسو هل قصدك كجاهيني سادات بحمد حاشت هاي أنا مع أنك عيسى موسى ويستاج ويدي عيسى موسى إلهي بيوستاج أنا كوشيني بلا آدم كل إلهي وبلونا سجودة لونا يستاج موسى بحو أنا يوكو كل فلية كل عمليني إنك عيسى موسى وقبصني ما حد يقص شودي ويدي أرمى الله يمغلي يا عبد هرت ملا يمغ سيفي عار ملا يمغلي يا عبد ملا يمغلي يا عد كذا ملا يمغلي يا بلاس أخرى ملا يمغلي يا ترى سيفي عار ملا يمغلي يا سيفي عار ملا يمغلي يا إن أوكي وحن أبتي يا سيد الله يا أبتي إذا ما قبطه وححسبك كل مية